السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحان دونيا إنان حالكني دنكا سو قدبيو عشر كني كوات إحبو كني لبات لغو برناي كمبيوتر كا عشر كني مانت إن شاء الله وينو بلو وحان دونينا إن شاء الله إن ير أهر داعينينو وشرح دينينو كبيحينو ميكروسوفت أوفيس واد 2007 مايكروسوفت اوفيس واد 2007 ماركه انو استات جرينينو اينو كينينو وحان سمينينا او هورين وحان لينهي اينو كليق اينو كدهينا وحا وي ستارت بوتن كا ستارت بوتن كا ماركات كينيسيت اكتيف to activate start button marka la sameeyo waxa weeye saddex wadooyin aad u mari kartaa waa ugu horeyn inaad waxa weeye start button ki aad waxa weeye flaartii aad ul geyso kadibna aad ku dhahdo waxa weeye left click sidaas ayuu ku shaqeynaya misanasi markaasi shorta adigoo wada dheeraadan u mareynin waxa sameeyneysa control at qawaneysa plus esc es c at la qawaneysa ka badni start button ga sida ay ku shaqeynaya sidoo kale start button waxaad ku shaqeysiin kartaa ku soo kicin kartaa sawirkiisa keyboard ka ayu ku dul yaala waxa sameeyneysa sawirka ay waxaad ku leedahay pad ku rufaneysa sidaas uu ku soo kicaya waxaan doonaynaa marka Microsoft Office Word diga inaynu soo kicino si inuu soo kicino halka waxa weeye marka start button ka aashido qaybta hoose waxa weeye waa qaybta laga raadinayo mise lagu raadinayo waxa weeye waxyaabaha adiga doonayso programsiyada mise faalisiyada waxaan sameynaynaa marka waxaan raadinayno waxa weeye Microsoft Office Word ayaan raadinayna sax waxaanu ku qoreynaa magaciisa Microsoft halka markaynu joogno waxaan raadinayna marka qaybta sare ayaan eegayna marka option yashas inoo soo baxay qaybta sare baan ka eegayna kadib waxaan halka idinka muuqda waxa weeye Microsoft Office Word 2007 oo midkeenu doonayneen inuu soo kicino ogaa simbol aan aynu ka bixino waxaan leenahay marka kaliya aan ku dhahayna si inuu soo kicino Microsoft Office oo Microsoft keeni oo inuu soo kacay soo wuxuu ka kooban yahay sida caadiga home insert page layout preferences mailings review view ayu ka kooban yahay todobaas qaybood ayu ka kooban yahay Microsoft Office Word 2007 waxaan doonaynaa marka sida marka aynu soo kicino waxa inoo muuqdo waxa way warqadii cadaanta ahayd warqada ayaa waxa la doonayaa marka in waxa lagu type gareeyo oo waxa lagu qoro okay waxaan joognaa waxa weey flaartan boodboodayso de waxay joogtaa markaasi sadarku u horeeyay pillowgiis bay joogtaa waxaan doonaynaa marka hadda inaynu wax qorno laakiin se intaysan wax la qorin ka hor marka waxaan doonaynaa inaynu qoraalkeeni aynu sii bilaawno haddaynu isku dayno inaynu wax qorno bal in yar aynu halka aynu ku sii qorno okay waxaan qoran aniga waxaan ahay artay wanaagsan qoraalkeeni inoo qoran marka sadarkeeni ugu horeeyo waxa weey fartiisi aad bay u yar yar tahay marka waxaan doonaynaa ugu horeyn
qoraalkaas inoo qoran fartiisa inaynu qurxino, inaynu weynino zaiska, inaynu kalarka aynu ka bedelno, inaynu si qurux badan markaa aynu u soo saarno. Marka aynu doonayno ugu horeyn zaiska farta inaynu wax ku darno, cabirka inaynu wax ku darno, hadda waxa inoo dooran waa 11 weyn. Farteenii qoraalkeenii hadda inoo qoran waxa weye zaiskiisu waa 11. Waxaan doonaynaa si fiican loogu arko, waxaan ka dhigaynaa 16, 14, 18, 20 baan ka dhigaynaa. Marka si farta qoraalka aynu u bedelno, aynu u badino, aynu u weynino, waxaan samaynaynaa marka ugu horeysa waa highlight greenina. Okay, marka highlight greenisna waxaa ku furan wadooyin badan. Wadada hadda ugu sahlan misana hadda aynu isticmaalayno waxa weeye halkaas sida marka aynu joogno flirtini midana ayaa waxaan ku leenahay qaybta ugu dambeysa click. Kabacdi lifti aan qabanayaa halkaas aan kasoo bilaabo highlight greenia. Marka sida aad u highlight gareyso waxaad tagaysaa halka loo yaqaano grow font. Waxaad ku leedahay click qaybta leftiga ayaad waxaad ku dhahaysaa click, misena click click kulee qaybta meeshii adigaa doonto. Okay, dee hadda waxa weeye markaynu click aynu ku dhahnay qaybta grow fontiga fartinii waxay noqotay far markaasi waaweyn bay noqotay. Oo hadda waxa weeye zaiska fartu waa 28. Okay, 28 ma doonayno, waxaan wax ka yar baan doonaynaa 28, 20 meelahaas baan ka dhigaynaa. Markaas soo yareyni ustaadi halkaa tag, oo ay ku qoran tahay waxa weeye shrink font baa loo yaqaanaa, misena waxaad leedahay control shift plus waxaad leedahay less than sida mujeedido waxaa qabanaysa waxa weeye control plus shift plus less than. Haddii greater than aan qabtana waxa weeye fartii waxay noqonaysaa haddii greater than aan qabto farta way weynaanaysaa, zaiska wuxuu noqonaa mid zaid u weyn. Haddii less than aan qabtana waxa weeye fartii cabirkeedu wuu yaraanayaa. Okay, misana waxaa samaynaysaa halkaas haddaad doonayso inaad yareyso farta zaiskeedii tag click click kude. Haddii aad doonayso inaad weynaysana halkaa tag click click kude. Okay, intaas kadib qoraalkeena isagoo sidaa noo select gareysan noo highlight gareysan ayaa waxaan samaynaynaa insha allah in aynu farta hadda aynu adeegsanayno waa nooca farta loo yaqaano, waa noocaas farta meesha ku qoran weeye. Ma doonayno marka farta noocaan ah, waxaan doonaynaa farteenii fontigeeni inaynu mid style leh oo qurux badan inaynu soo doorano. Halkaas aad furaysaa oo fontiga ah markaad click aad ku dhahdo waxaa kuu soo baxaya box markaasi ay ku wada jiraan dhammaan faraha ugu muhiimsan. Tii jeceshahay, fartii jeceshahay, ilaa hoos bay ku jiraan oo halkaas tag click kudhe wasaad waragto. Misana waxaa leedahay si soco waa arrow waxaad isticmaalaysaa flirt mid hoose isticmaal ee keyboardku ku qoran hoos soo soco seaweed. Tii markaa ina cajab geliso ayaa markaasi aan ka xulanaynaa. Aniga ahaan waxaan jeclahay markasta aan doorbidaa farta loo yaqaano waa idin tusinaya cafan qaybta hoose ay ku jirtaa. Okay, waxaan umaleynaa kor inay jirto. Aniga waxaan jeclahay markasta inaan farteedii farta nooca aniga aan jeclahay inaan isticmaalo waxa weeye Times New Roman ayaa ugu muhiimsan inta badan in la adeegsado. Taasaan ka dhigaynaynaa farteena. Okay, xoogaa zaiskana waa iska yareynaynaa, waa 28 wey, hadda waxaan ka dhigaynaynaa 18 misana 20 meelaha. Okay, 18. Waxaan doonaynaa qoraalka isagoo sidaas noogu highlight gareysan haddana inaynu kalarka aynu ka bedelno, kalarka inaynu bedelno usaadi kalarka markaa ka bedelaysa qoraalka waxaad tagaysaa qaybta loo yaqaano waxa weeye font color ee tagaysaa.
كبعد هالكاس ات فريسا كليك اوكي كلر نوع جعش هاي كلر كي جعش هالكا كحلو مركا انا هان سو بلاك اون با دي ان توربديا او بلاك بانكرين دي تونت هذه واحد كرين كرتا جود هدي دونت واحد كرين كرتا محوي جرين ادارابت بلوك ادي ادي يو تشوز كاجي اوكي قرار كيسا وصيدا اي نو احمر كان وحان قصة مينا نو حوي هدينو دون اي نو ان اي نو هايلت كري نو هايلت بورينج باراغرافين انو كدين نو مينا صدر كا مركا اي نو هايلت كري نو او خوص اي نو كحريق نو حوي تسالان وحان ادون اي نو حوي عوان اي نو كري نو كلي وحان سمينا قيبتو حان تغينا اي كو قرن تا يو وحوي يو دا وحي اتان تا اندرلاين مثلا حسمين كرتا قيبت كيبوت كا تغيسا كنترول اتقونيسا بلاس يو كنترول بلاس يو كنترول بلاس يو وكا سوما جديد هالكا فيري اوكي وكا كنترول بلاس يو اوكي مثلا حتى يكرتا هالكا كليكو ده خلاص قرار كيني وحوي مركا هوس يو هايلايتينج highlighting خاص كسر انسا هندي ندون اينو ماركين اينو كقاد ما حن سمينا استميش هدان كلاونينا او كليك بان لينا هاي وحن دونينا قرال كيني اينو كدينو اي بولد ميد ماركاسي قديسي هوغا زائد وادك مسنا لا اركي كار او سو جيد شل او كلي اوكي وحن سمينا كليك هكاسن كدو فنينا بيدو حلو سو غاوي وحي اوتان تاي بولد مثلا حدي كرتا سي اوتوماتيكاليا كنترول بي بادي كرتا وكا ديكو علي كنترول بي ويز اوكي بولد بينونه دي كنترول بي اتكو علي سو وكا خلكي ديكو لاونيسا اوكي سيدو كلي وحن حدي نو دوني انينو جيف جيف اينو كارينو ايتاليك ايدو وحي اوتان تا ايتاليك وحدي كرتا وحا وي هلكاسو كو دفن كرتا او كلي اتكو دي كرتا ايتاليك سو مي دو جيف جيف سو ما صدركا صح أول نسيدان بوها أوكي مثلا حدي كرتا كيبوت كاتيجيسا وحلي داي كنترول إي بالي داي سوري كنترول آي مثلا إي أوكي وكا أوكي وحن دونينا مركا حدنا هدي أدي أدوني ست قرال كان إنو قرن دا إناد كاريك توحوي سنتر كإناد كيسو لحظة إناد كيسو هدي كسو قاد عوان أوكالي هدي أدوني سو إناد كاريك تو waxa sameeyneysa halka ay tagaysa halkan waxa ku qoran waxa qaybtan isteed waa harto waa left way hadii aad doonis qoraalka geeska inaad ka soo bilaawdo qaybtan waa center ba loo yaqaana qaybtan iyadana waa right waa dhanka marka doonis qoraalka inaad ka soo bilaawdo soo marka hadii aad doonis marka dhexda inaad geeso waxa turfaneysa halka alleed ay click khalas samjido dhexdu tagay اوكي هذا دونيس اناد اسر كيسوك مشي هوريك سوء لسانا قيبتو حا تغيسا جيسكا لفتيكا مسانا كيبوت كا تغيسا واحد ليه دهي واحسنا واسكا دافيسا هدي ادونيسو لحدا كنترول اي اد ليه دهي كنترول باس اي هدي ان دوني انان قيبتو رايت سيغا انجيانا وحان ليه هي كنترول كنترول ار هدي ان دوني قيبتا لفتيكا اسر كيسي قيبتا هورينا كسوء عليو مشي هوري وحان ليه هي كنترول L ayaan leeyahay. Okay. Maxayna harsan? Waxayna harsan markaa inaynu markaas adey waxa weey warqadan de waxaynu ku qornay waxa weey hal line baan ku qornay hal sar uun baan hadayno qoran. Waxaan doonaynaa inaynu buuxino. Okay, hadayno doonaynaa inaynu buuxino, hadayno waqti aysan haysinin, waqti aynu ku buuxino warqada waqti inuu ku buuxino hadeenan haynin waxaan sameeyneynaa inta inoo qoran ee haddii hal sadar baa inoo qoran halka sadar inoo qoran ayaa waxaan ku sameeyneynaa waa halad greenina ka badina waxaan leenahay control waan ku beenina ka badina waxaan leenahay halkaas ayaan dhigayna marka soo horeen si aynu marka muddo waqti ma haysano inaynu waxa weey aniga waxaan ahay ardi wanaagsan inaynu haddana sadar cusub aynu dhahno wax aynu qorno haddana aynu inter aynu wax aynu qorno ta waqti uma hayno marka sidaa darteed haddii aynu doonayno inaynu buuxino warqada iyadaran si aynu qorxadeedii aynu u aragno
intii noo qoran un baa highlight greynaynaa marka geeska aad joogto leftiga qabo sidaan dheh highlight grey kabacdina waxaad leedahay right click right click markaad dhahdo copy dheh okay copy markaad dhahdo geeska tag kabacdi enter dheh waxaad leedahay marka control v control v keyboardka control ka fiiri control v control v dheh control v control v control v kuwala celi control v soo ma jedido ha okay control v okay control v warqadayna waynu buuxin intaasan karanna okay hadda warqadii oran way buuxsan tahay fiirin fiirin okay sidaan ku sameyni midkaas ayaa highlight kareynay waxaan dhahnay right click copy ayaan dhahnay kabacdina markaynu copy aynu dhahnay aynu qaadani waxaan sameyni control v baan dhahnay oo past ayaan ku dhahnay waxa weeye warqadii dhexdeedii soo marka sidaan ay noogu buuxdaa warqadeenii waxaan doonaynaa warqadaas marka waxaa ka harsan waxa weeye qoraalkii waa kaa inaynu ciwaan u sameyno laynka ugu horeeya inaynu ciwaan aynu kadhigno waxaan sameynaynaa qaybtana iska tirtiraynaa misena geeska soo bilaaw geeska tag keli ku dheh kabacdi soo tirtir bag space dheh waxaan ciwaankeena aynu ka dhiganaynaa ardaynimo okay sidii fartaadiisa ay capital ay u noqoto waxaad markaasi aad taabanaysaa caps lock keyboardka waxaad ka eegaysaa dhinaca waxa weeye bilowga dhinaca leftiga waxaad ka fiirinaysaa caps lock meel ay ku qoran tahay caps lockaas ayaad on aad ka dhigaysaa kabacdi ardaynimo aan qoraynaa marka farta waxay noqonaysaa mid capital ardaynimo waa ciwaan sheekadani ciwaankeedii weeye soo marka ciwaanka waxaan doonaynaa inaynu centerka aynu keeno waxaan leenahay halkaasaan tegaynaa click khalaas waxaan doonaynaa colorka inaynu ka bedelno waa highlight greynaynaa marka highlight greynaynaa geeskaas aan filaart aan geynaynaa left aan qabanaynaa saana ugu soo jiidaynaa kabacdi hoosiga xariig halkaas maxaa weeye waa underline click ku dheh intan maxaa weye bold minaha okay waxaan doonaynaa inaynu kalarka aynu ka bedelno waxaan tegaynaa halkaa gudud iga dhig misena adiga nooce jecesh ani waxaan jeclay inta badan majority soo gudud iga dhig haya waxaan doonaynaa ciwaankeenii fartiisa inaynu bedelno halkaasaan tegaynaa ee faraha ay ku jiraan ardaynimo adee aniga middaan farta noocaana dooranaya keli igu dheh okay waxaan waka de waxaa marka waa waxaan u maleynaa meel fiican inay sheekada inoo marayso okay la soco waxay noo hartay marka inaynu warqadeenii aynu u sameyno waxa weeye butter waxa weeye wareeg markaasi dhanka sare ah dhinacyaasha mina afarta dhinaca inaynu page butter aynu sameyno page border markaynu u sameynayno waxaan tegaynaa dee meeshay ku qoran tahay page layout markaa click aad ku dhahdo halkaas waxaad imaanaysaa page background aad imaanaysaa gaar ahaan dee waxaad ka xulanaysaa waxa weeye page borders click ku dheh waxa yar suur okay stylist miyaa doonaysaa stylist-yadu waa kuwa wareegyaashaas noocaas haddii midka aad doorato sidaas uu noqonayaa okay misena waxaad dooranaysaa art sawiradaa noocaasa okay hadda kuwaan artskan dooranaynaa inshaalla marka ustaadii halkaad aad joogto waa nan mina waxa weeye mina kuma doorna adiga halkaa fur kabacdina qaybtan arrow hoose isticmaal adaa rabto waa ka arrow flaarta hoose ee keyboardka isticmaal hoos soo soco halkan ka fiirso warqadaada nooca ugu fiican marka aad markaasi kugu soo aado ka midaa ka dooro marka okay hadda waxaynu ka dooranaynaa sii soconaynaa anig jooskaygii ugalama gaarin waan soconaynaa waynu soconaynaa soo okay thankis anig dee midkaas inta badan majority aan jeclahay waxaan doonaynaa borarka ini wareega warqada inay sidaan ku borar ahaan aynu ugu dooranay waxaynu doonaynaa ustaadi colorka inaynu ka bedelno halkaa automatic ay ku qoran tahay keliga aan leeyahay gudud iga dhigaan leeyahay kabacdina okay
ثانكس. اوكي waxaan u malaynaa page border warqadeena inaan u sameyno waxa weeye page border inaan u sameyni maxaynu harsan. اوكي page border marka sameynaysa maxaa sameynaysa page layout tag kabacdina page border iska dooro. اوكي waxaan sameynaynaa marka inoo harsan waxa weeye inaynu in aynu page number tii waxaa laga yaabaa haddii number ma laha 10 warqadood camal markaad diyaarinaysid buug oo kale markaad diyaarinaysid waxaa laga rabaa inaad number aad ugu yeesho. Haddii kale waxay noqonayaan wax isku dhex daadsan qofku marka haddii madbacadi aad geyso oo kale waxaa laga yaabaa buug inuu isku dhex daato. Sababtuna maxaa weye the number all markaasi lagu kala saari karo ma laha. So waxaynu sameynaynaa marka warqadeyni number baan u sameynaynaa inkastoo hadda hal warqad ay tahay waxaynu kusoo qaadaynaa marka dhowr warqad aan u sameynayno oo kale. Okay so waxaynu tagaynaa meeshay ku qoran tahay insert markaynu tagno halka waxa ku qoran page number waxaad ka tagaysaa meesha loo yaqaano header and footer kabacdina gaar ahaan qaybta page number top qayb sare ma rabtaa haddii top aad geyso isu kaliha ku dhihin siisu wax yar jaama jiro. Okay qaybtaas haddii aynu tagno toobta waa sidaa mina nambarkaagi wuxuu noqonayaa mid marka qaybta sare waa ka hadda qaybta sare uu kasoo muuqana hudhow. Okay ma rabno button aan rabnaa qaybta dhexe. Okay kan amar iga door hadda di waxa weye halkaas soo jeedido nambarku uu yimid farta markaa ka bedelaysina waxa weye waa highlight gareynaysaa kabaad home ku laabanaysaa xoogaa zaiska waka farta nooca nambarkaagi kusoo bixi doono de adiga leh xulashadaadi ku xiran tahay. Okay bold iga dhig marka sheekada sidan ay tahay waxaa sameynaysaa meel banaan tag double click u dhee khalas warqadayna waxay leedahay marka waxa weeye number bay leedahaysa waxaan u sameynaynaa waxa loo yaqaano watermark. Watermark waxa weeye qoraalka lafta minaha warqada lafteeda lagu qoriyo qaybta gadaal qoraalkiisa qoraalkeena hadda inoo qoran anigu waxaan ahay arday wanaagsan soo inoo ma qorno qoraalka gadaashiisa aan doonayna wax inaynu magacaynu ku qorno magacaasna waxa loo yaqaan marka waa magac markaasi inta badan ilaalinaya markaasi xuquuqda misina markaasi waxa weeye buugta inta badan lagu ilaalinayo haddii qoraalka uu sameeyso cid ka tirtiri karto ma laha. Okay waa warqad waa iska tuuri karto in mooya waxaan u sameynaynaa waxa magacaas aan u sameynaynaa lafta lagu qoriyo lafta warqada lagu qoriyo. Okay insert aan tagaynaa mar kale sorry tee waxaan tagaynaa waa page layout ka bacdina watermark fiir waa qoraalka noocaas ah kali ku dhe ka bacdina ha imaanaysaa custom watermark ka bacdina qaybtan oo haddii tagsiga qoraal baan doonayna inaynu ka dhigno halkaasi ma ka bacdina asab intaad tagto geeska intaad ka tagto kali dhe. Okay ka bacdina tartib backspace dhe waxaan ku qoraynaa modern institute. Okay kalarka nooca aynu jecelnahay inaan ka dhigineyna gudud oo kale okay modern institute waxaan leenahay ka bacdina okay khalas waka watermark ruu sheega ustaadi waka soo mujeedada qoraalka inoo soo muuqdo weye oo mina ka dambeeya waxa weye qoraalkeenii sheekadeeni qoraalkeedii. Okay halka marka aynu joogno waxaan u malaynaa wax inoo harsan bo inay iska yidhihiin. Okay so marka maanta casharkiini halka ayuu inoo joogaya. Okay waad mahadsantihiin insha allah waxaa inoo ballanaa insha allah tan iyo kulanti dambe iyo cashar markaasi xiiso qurux badan leh.